madaxweyne ku xigeenka oo si hadliye ayaa dhinac kale sheegay in marnaba maamulka Hirshabelle aysan aqbali doonin dadka sida sharci darrada ah isbaarooyinka u dhiganaya waxa kale oo laamaha amniga faray in tilaabo ay ka qaadaan dadka sida sharci darrada ah ugu dhaxwata magaalada ayadoo gaadiidka dagaalka ee qabiilada ay leeyihiin oo faray in goob fagaare ah isku geeyo oo ay ku ogyihiin mas'uuliyiinta baabuurkan dadaa sameystay ama minima qabiilkiisa u sameeyay ولا حول ugu tala galay wixii waxaan hayn in loo shaqeeyna ana diida wixii walaan hayn wallahi billahi tala in loo shaqeeyna waxaan farayaa hoon codsanaya dadka madaxda ka ah iyo dadka saaran ee baabuurtaas dhamaatoor kuwa maamulka ma hane inta kale in meel isku geeyaan baabuurta baabuurka in xarunta la isku keenana raba ma kaaya way soo gihiin waa si qaanin kuwa baabuurta qabiilka hayana waa qaana kuwa baabuurta qabiilka hayana hal meel isku geeyaan ayadoo qolo kasta baabuurtooda haysata baabuur aan la kululeynayn loo kici ka magaalada hal baabuur oo noo ogeyn oo dhaxmara wallahi billahi tallahi inaan lagu dhaxarki karin ninkii lagu dhaxarka warkaasoo diidee wuxuu ugu dhaxwada magaalada aniga ii sheegaa inay waxba weydiin muga isbaaraha soo dhigto baabuur hortaagaya ay u jeedaan amaraa kuwabtiin jawaabna laydiiga ma rabo dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaha siirti kulli ku ridiin nuucay habaanaadaan aad amar kuwabtiin nin walba wiilkaaga kala bax islaam walba wiilkaaga kala bax gabar walba ninkaaga ka daltaliya ka wad wallaahi billaahi tallaahi inaan aqbalayn isbaaro shalay shabaab la dhex dhigi waayey iyo safar shalay shabaab lagu dhex dhibigi waayey inaan dadkan nuskiisa ama dadkii loo jeclaa iyo ku waayno inay isbaarada dhex dhigto safarkii lagu dhigo war safarku ma uunu ilaahay leeyay maana nabeeshiinnii ayna adduunka ku kala maqnayn dadkii dadkaa u nabeelahay maynay inta wadda laarka u maqnayd middaan waa la xiiray middaan waa la xiiray middaas waa la xiiray intaa taa la soo mari raba adugu taa mari rabtii cirka salaana maya maya wallaahi billaahi tallaahi waa isku dilaynaa qof walbaay qofkaad waxu sheegeena leedahay ka qabo biryaha ka hadlin haddii kale biryaha ka hadlin dadka amarka lagu dila ahaan bixina waaranka lagu dila ahaan gooyna anigaana saxiixa baabuurkan aniga hore ka fuula wax kastoo saas ku dhintana mas-uuliyadoodana wax laga weydiina ee kuwa xabadaha guriday wax laga weydiima haddaan saa yeelahe hala iska dhaafo warka waa iga diiday saan yeelahe wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaanan aqbalayn walaa shalay shabaab lagu dhowraay in maanta leegu xumeeya aniga wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaan aqbalay ilaahay uu markhaati iga ahaw inaan ama ku dhimana ama dadka aan ku dila dad islaam oo intaas gara kara oo ka xishoona ila tagana dadkaa ina ka helaa waa hubaa dadka geedaha lugaha looga xirana oo kuwii guri ceelka yimid lugaha geedaha looga xiraa oo kuwii ka yimid caabud waaq lugaha geedaha looga xiraa oo kuwii ka yimid qurac joomiyo iyo baalkii qoraxsinka beled weyne oo ma qoraxsinka hiiraan geedaha lagu xiraa shabaabuga uu joogay waa joogeen waxa la sheeganaana waa jireen waxaa looga qaban loo dhigano loo qabsano geedka loogu xiran wallaahi inaana laygu dulbinayn wallaahi anoo dhintaa waxaas la samayn kara deegaankan anoo dhintay shaksiyan a waxaas lagu samayn kara wadoonnada u maqla akhyaartay maqla dadka dadka tala u taliya u maqal wiilasha aan la hadlaahay u maqla qabiilka ay rabay ha ahaadaan reebelaan ahee meeshaanaan waxaan rabna ka yeelaynaa wallaahi billaahi tallaahi waa laga adkaana inaan aqbali
كي وحو غرسوا يا مدقالك الشباب كدران اي كل عان اني هاي ايمان هاي الشيقي وحانا اوها لينا على عصب الله ما وحانا على قوبك هاللينا هاي ايلا كوه اللي قد دعونا انا وغرسان هدي قفين هدي قبيله قف قف حقيس دود سيكرانا ما جيرو كما الله دي دقبوي كلالا ديرس هنا إسلام كوحة وغبوة أنقليه ولا كلون أقبلينا مجرى وشيغة إلهي ومرغاتك أهو والله بالله يتلاه إن نقف كل حمين إن نقول كل جري أو قف كل جري إلهي أن كل جرى بس أليه وإن أحد أن كل جرى بكالية أنت تلاه عن هايانا saas inay idin maamulo raba madaxweynaha ku xigeenka ayaa geesta kala faafayay ka bixiyay halka ay marayaan howlgalada ka socda dowlad goboleed Kirshabeen ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab asagoo tilmaamay inay jiraan gaabisyo dhinaca mas'uuliyiinta hase ahaatee ay xilligan wadaan dib u sixid in howlgalka uu sii socdo bal ha halaysana waxa halaysana la toosina hadii aan laydo dawladda Soomaaliya inay toosido hay kula taana dadkii yiraahina ayda laga raba أنا قاعد أغير شبه لنا تدكو عي إلهين أي نقو أمانا أنا قاعد شعب كاين با إن الدقال كدولة دلق قلني تدكاين نقليني حورتي هاي هير شبه لتا هدي سيدان هروه هين لفيري صحوات دقال كا نقول الدرع عدوغا أسيد اللوغر شي meeshan in joogan waa lagu ogyahay qorshihi ka sameysnaayaan lagu geeynaa dadaw waxay leeyeen miday ka laani waxay leeyeen meesha dawladda ciidan rakato war meesha xir ciidan ma ku taalo ciidan laga jirina ee mugo qorto cadawg laga bixinay in kii ka bixilay oo aado ma aha in qorsho loo sameeyo ma aha qorshihi qaranku sameeyay anigu aan ku shaqeynay ma aha saas waaενا نغو كرتو باري حور ايضو وبيقر انا عكلا قوري لغاقل تاقي عبد الشكور محمد حسن وربعين تشبه اللي بلدوانا